ما أنيقة مسوق ماسوق سمية حاجة مسوق ماسوق كيمي حاجة كسر مو ما هيرك وزير هذا مسح حرانة يفرد هذا وزارة مريض مجوزة أول شيء ده حاجة إنه فشل كتير أمرك وحال الشيء جاي إنه يشروا مسوق ماسوق وبدأنا الصومالية مر والبا إنترناشونال ترانسبيرنت وحين وصل قرط ميل أدو فولحن يا ورا حقيقة كتمت يا مسؤول كا ما أنا جا مسوق ماسوق سمية حقيقة مسوق ماسوق كيمي حقيقة كسر مو ما هيرك وزير هذا مسح حرانة يفرد هذا حقيقة باش فرد هذا بروبلم حقيقة كتيرة counter system kayaga anagu dawlad baan wana la dhisay world bank ga wamaasihiin imf ta kulligiin dhamaantii waa ka qayb qaadateen the counter system baan la dhisay oo financially very strong gaana anaga aaminsanahay inuu yahay oo capacity in our capacity haddana wali waad ka biyadiidsan tihiin oo ma soo maraysaa in badan idin kamid ah xagee wax ka jiraan xagee wax ka aamini laadi xagee wax ka socon laayo maxaa naga maqan maxaa naga dhiman waxaan u baahanahay markay in si dhab ah dhab wada hadal baa la yiraahdaa maadaama isku soo horjeedaan inta wada hadashaan wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda maaliyadda joogta already xaggan uu fashal ku jiraa marka bil aanu fashal ku jiraa maxaa jira wasaaradda maaliyadda way maqan tahay marka waxa markay maqan yihiin sidoodaba waxa ma tashay wasaaradda qorsheynta marka waxaan rabnaa in aan isweydiino waxyaabaha kulligeen soomaaliya in loo adeego ayay meeshan u fadhiyaan akhyaartan sharafta leh way mahadsan yihiin waa idin mahadcelinaynaa runtii dadaalkaad wadaan idinka iyo hay-adihiina iyo runtii donorskaba waa u mahadcelinaynaa dadaalka ay wadaan annaga laftayadu xukuumaduna waa dhinac private sector yarkayguna waa dhinac islama shaqayno coordinationkaygu waa liitaa waxaa laga yaabaa in wada shaqayntaydu aysan fiicnayn waxaa laga yaabaa in shakina u kala dhex jiro waxaa laga yaabaa privateku inay iska ilaalinayaan sida caadiga ah dee waaba qofka privateka waa iska greedy baa la yaha laakiin haddana waxaad moodaa inay si fog si aragti aan qurux badnayn dawladda ku eegayaan dawladdu waxaa laga yaabaa inay private sectorka aragti aan qurux badnayn ay ku eegayso waxaa laga yaabaa qofka publicka soomaaliga u shaqaynaya oo ee dawladdu qofka privateka intuu company furtay 500 oo qof shaqaalaysiiyey inaysan u aragba qofkaasi inuu valuable soo kordhiyey ba inaysan u arag baa dhici karta qofkuna waxaa laga yaabaa asaguna sharciyada iyo shuruucda dawladda iyo rule of law-ga inuu kaba cabsanayo isleeyahay businesskaagii qaar ka mid a ay wax soo gaaraan marka inaan annagaba ku jirna ayaa iyagoon back and forth oo maanta la iscelcelinana way dhici kartaa marka iyaguna waxaynu u baahan nahay in la isfahmo marka waa inaynu soomaali heshiis soomaan aan lahayn caalamkana heshiis laa baroorta wada shaqaynta aan ku heshiino wada shaqaynta inaan ku heshiino waay marka soomaalida gudaheed wada shaqaynta ku heshiisa ku heshiyaano innaga iyo our partnerskeenana wada shaqaynta aan ku heshiino abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada